Somaliland ayaa markii la shaacisay 6 qof oo qaba xanuunka neefmareenka coronavirus kuwaas oo ku soo gudaha Somaliland iyo sidoo kale hal qof oo dhimasho sidaasi waxa warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey oo ka warramay warbixinta maalintii xanuunka neefmareenka coronavirus ee gudaha Somaliland maanta oo ah maalinta xada bisha mayna ay tahay 12/2020 waxaynu mar kale maanta halkan isugu nimid si aynu bulshada ula wadaagno heerka iyo xaaladda guud ee xanuunka la yiraahdo COVID-19 halka uu marayo qarankeena Soomaaliland waxaan dadweynaha jecelahay inaan u sheego in xaaladeennii hore ee ahayd 430 qof ama xaaladeennii hore 430 qof ahaa ay ku biireen 6 qof marka waxaan bulshada Soomaaliland u sheegayaa in cadadka ama tirada xanuunka laga helay ee lagu xaqiijiyay ilaa intii ay hawsha waday wasaaradda horumarinta caafimaadku ay tiradu marayso 40 xaaladood ama 40 case afartanka xaaladood 5 xaaladood oo ka midihi waa dhimasho oo dhimashadu waxay maraysaa 5 qof halka bogsiyuhu uu weli 3 qof yahay dadka inta kalena waxay u qaybsan yihiin dad cusbitaalka jiifa iyo dad ladan oo meelo aan ku hayno oo ay wasaaraddu ku hayso meelo gaara oo lagu ilaalinayo inta xaaladoodu ay negative noqonayso haddii aan ka warramo shaybaadhka waxaad ogeydeen intii uu mishiinkeenu shaqeeyay tirada shaybaadhku koray u korodhay sharay waxaan ku danay shaybaadhka 16 qof marka dadka guud ee laga baaray waxa ay maraysaa 396 qof ilaa iminka iyada oo aan rajaynayno in aan kordhin doono tirada shaybaadhka oo aan ku fidin doono caasimadda iyo goboladaba iyadoo mar hore laga soo qaaday haddana mar labaad in sambal kale loo kala diri doono gobolada deedna laga soo qaadi doono sambal kala duwan gobolada ama shaybaadhe kala duwan laga soo qaadi doono gobolada iyadoo caasimadana dadkani ay la kulmeen iyo kuwii horeba dabagalkoodii lagu jiro iyadana baaritaankoodii uu socdo xaaladaha kale kolba soo kordhana baaritaankoodii uu socdo sidaa daraaddeed waxaa kaloo doonayaa inaan bulshada la wadaago in weli uu socdo hawshii ahayd in dadka laga hubiyo dadka la socda baabuurta ganacsiga in laga hubiyo calaamadihii xanuunka arrintaasi way socotaa ama screeningkaasi waa uu socdaa oo wuxuu ka socdaa goobaha dalka laga soo galo oo dhan iyada oo ay dadka la socda baabuurta ganacsiga ee laga hubiyay 24 saacadood ee u dambeeyay calaamadaha xanuunka ay yihiin 2,956 wadarta guud ee kiisaska coronavirus ee gudaha Soomaaliland ee maalinba maalin ka dambeysay soo kordhaysa taasoo haatan garaacday tirada 40 kiis oo corona Maxamed Soomaali Television-ka caalamiga Star TV Hargeysa.